السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشيخ أسد أمين دكتور أسد ومعنت الرب إن شاء الله إن أن إذن كله الله طبي كذا إن أنا وقت الله قرني بلشدة سوماليات إن شاء الله هذه سؤال عقبته إيميل كيغا دكتور أسد داهر @gmail.com كسودر أو مرة بان سكو دين إن سؤالها أنك جوابنا إنتي أنا عبودنا معنت طبي ربنا أنك الله وطبيك إن أنا أركي هذا كور on la kulmay dad saas ah oo ma aragtay sometimes dadka Soomaalideena aad iyo aad u faansaneen oo sometimes ay noqon karto xitaa qofkii anaga aan ma aragtay aan naxariis hata tusin waa topiga la dhahayo Tourette syndrome ama af Soomaaliga dadka u yaqaanaan shimbirowgaas oo ah qofkii inuu sameey qabo some type of a tick I'm both movement and sound. Maaragtay la arki karo. Marka maxay tahay qofka shimbirowga marka la haya? Wa this involuntary movement. I'm involuntary sound. Qofka oo asaga iska dhigeenin laakiin the person has to do a movement. I'm a sound. Qofku xaliga inuu isha ka siiyo ama qofku xaliga waa inuu sound dhaho ama qofku xaliga waa inuu dhawaaq sameeyo grunting sound inuu sameeyo laakiin qofka uusan ahayn inuu asaga iska dhigaayo usually waxaa la dhahaa waxaa lagu arkaa maleska 3 to 4 times more likely inuu qofka wiil ahaado age-ka lagu arkana waa between 2 to 15 la dhahaa but usually on average waxaa way 6 to about 14 inta u dhaxaysa da'daas ayaa lagu arkaa qofkaasoo ama laba nooc noqon karta ama simple tick ama complex tick simple tick or a small muscle group maaragtay wax yar la dareemayo oo ama isha dhag uu ka siinayo ama wax yar uusan maaragtay tense noqonayo laakiin the complex ka oo noqon karta vocal iyo movement isla socota qofkii oo wax sameynayo oona markuu sameynayo laga yaabaa ama meel weyn ama saa inuu dhaho ama ma aragtay in codkii la socdo marka maxaa sababo qofkaas generic ala dhihi karaa qofka hadii waalidkiisii uu qabay Tourette syndrome chances ka oo inuu qofkaas cunugaas uu qaadana ay higher tahay than average-ka dadka kale But other one is just unknown. ما لا يقانو وحا او قفكا او مارتي او قادا يو. لكن على مدها قار كودا او قفكا لا اركي كرو ايان فيريني نام حاكم مده مركا. Head jerk. انو سميو. اما بلنكن او سميو قفكا اشي او الجبيو. اما حدعي كرتو اندها مارتي او اي دارين او سميو اندها داقاجيو. او مركاس حتى او سمينا يا قفك اذيق قفك هرتاقن او كسين نوحو او سمينا يا اما او مالي ان قفك وحكا لو تسايا لكن او سن دارين سنين قفك انو اساق حتى او حكون لهين انو جوجين كرو وحكا لو دعي كرتا نوز تويجن انو سمي يا قفكي او قفك مركو لهاد لاي حتى او شاكي رو ويد محا قفكان ما امانيقو وحي ورنايا اما qofkaan buu anuu iga shakisan yahay qofkaasna ay ka tahay daacad wax uusan joojin karin ee tahay ama afku u dhaqaajiyo qofkii oo hadaa la hadlayso maaragtay uu sameynayo adiga hadaa dareento qofkii inuu waxan repetitive uu sameynayo ee tahay calaamad ka mid ah calaamadaha oo shimbirowga kuwaas waa more of the simple marka maxaa ka mid ah qofkii kale oo vocalka those were the movementiga maxaa ka mid ah marka kuwa ah kuwii hore aan soo hadalnay waa kuwa ah movementiga dhaqdhaqaaqa maxaa ka mid ah marka qofka soundiga uu sameyn karo soundiga waxa waaye grunting hadduu dhaho qofka oo asaga waxbu maanta oran waa this involuntary need oo qofka asaga iska celin karin inuu dhaho waaye
the more aad isku daydina iska ilaaliso aad iska celiso, the more stress build up uu kugu noqonaya adiga dhexda gudahaaga, ilaa qofku markuu dhaho xoogaa relief uu dareemaa, haddana it will build up again, haddana inuu fulfill sameeyo waaye that sound or that movement inuu sameeyo. Maxaa kaloo ka mid ah qofkii inuu sameeyo coughing. Qofka asagoo qunfac u baahneen ayuu iska qunfac iska keenaa, ama throat clearing inuu dhaha dhici karto. Gruntingkii oo ahaa gruntinka waa qofkii oo afkaaga xiran aas isku dayeysa inaad dhawaaq samayso. Marka calaamadahan oo dhan ay noqon karaan iyo kuwa ka baxsan noqon karaan in a, laakiin these are the most common one, kuwa ugu badan waaye, dad qaarkood laga yaabaa obscene word inuu ku celinayo maanta oo dhan, hal erey oo ma aragta uu maanta oo dhan ku celinayo, si uu fadhiyo hal mar ereygii kugu tuuraa, haddana relief u dareemaa, haddana ereygii soo celinaa. All of these are common symptoms or signs of Tourette syndrome, xanuunkan oo annaga af soomaaliga u naqaano shimbirow. Marka calaamadan qofka markuu qabo maxaa uu raacsanaan karo? Imagine you're 14 years old, iskuulaa dhiganaysaa, calaamadahana bilowday. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu anxiety qaado, uu ka baqo cabsi, maxaa yeelay waxaa control garayn karin ayaa ku haya. Waxaa dhici karta inuu depression qaado. There is a common correlation, maaragtay la dhihi karo qofka hadduu walwal iyo jab anxiety iyo depression kii uu qaado. Also obsessive compulsive disorder, uu qofka maaragtay waxyaabaha maanta oo dhan nadiifinayo kale daawan oo kale xanuunadaas oo kalena inay ku dhacdaa dhici karto. Marka qofka haddii aad ama family member ama friend uu qabo Tourette syndrome, the first thing you should do is dhakhtarkana la geeye oo dhakhtarka lala socdo. Waxaa laga yaabaa qofka dhakhtarka marka la geeyo in dhiig laga qaado, waxaa laga yaabaa in MRI la saaro, la fiirinayo any organic lesion or any organic brain issue inay jirto. Waxaasoo dhan marka la dhaho waxba ma qabo oo dhakhtarkiisii la socdo, adiga marka the first thing and the one thing you should do is qofkii wax big deal ha ka dhigin. Hadduu hortaada ku sameynayo, adiga don't focus too much on wixii uu sameynayo. Anaga waxaa waaye qofkii waxaan u malaynaa haddaan ku qaylina ama waxa u sheegno inuu somehow dhahayo okay you got me, waa iska joojinaa. Adiga hadda haddaan ku dhaho ha neefsanin, maxaa kugu dhacay? You could try inaa isku celisa neefta. The longer you hold your breath, the more you need to breathe. Mar walba isku celisa neefta, you get this tension inaa neefsataa rabaysaa. Markaa neefsata maxaa dhaceysa markaas? Right? Qofka exactly like that uu dareemayaa. Haddii marka adiga qofkii aa kusii qaylisaa dhahdo oo saaha sameynan iyo kan saan muxuu u sameeyey iyo ama jooji iyo, you're only making the anxiety increase. And qofkaas when they're anxious, marka anxiety qabato, even more repetitive uu sameynaa, more frequently uu sameynaa. Waxaa laga yaabaa inay markii hore uu hal daqiiqo samayn jiray, hadda marka stress qofka ku rido waxaa laga every 30 seconds inuu hadda sameynayo. So waxaa jirta ilmo yar oo waxaa marka lagu arko waalidkii ka dhigaayo cunugii inuu asaga uu kas u yeelayo, ama dhahay ilmaha facaaga ma sameeyaano, adiga maxaa u sameynaysaa, adiga inaa iska joojisaa lagaa rabaa, ama waxaanan kuu gadaa haddaa joojiso. Cunugii he wants wixii loo gadi rabo, but there is no way uu qofkan ku joojin karo waxaan uu dareemayo. It's just like anoo kugu dhahay ha neefsanin. You could try inaa neefsanin, but at the end of the day waa neefsanaysaa.
So dhaqtarka marka loo geeyo saar uu soo sheegay qofka waxa laga yaabaa inuu marsiyo baaritaano uu fiirinayo waxyaabaha MRI go kala ama dhiig uu fiirinayo marka waxa dhiigii wixii uu fiiriyo u dhaho listen qofkan waxa u maleynaa inuu qabo Tourette Syndrome oo xanuunka shimbirowga ah waxa laga yaabaa marka inuu dhaqtarka u qoro daawooyin daawooyinkaas oo ay ku jiraan antipsychotic medications sida risperdal ama other maratay and similar class medications ko kala u dhaw inuu loo qoro kaaso sometimes efficacy-giisa ama waxqabadkiisii uu fiican yahay marka loo qoro qofka qabo shimbirowga marka haddii shimbirow cunugaaga lagu sheego wixii waa qofka noloshiisii successful ayay noqon kartaa adigiina maaha inaad personal ahaan u qaadato qofkiina maaha inaad ka dhigto inuu isaga uu kas u yeelayo taasoo even sababaysa inay xanuunkii uu kasii daro waxa kale oo daawooyinka anta ADHD medicine in loo qoraa dhici karto daawadiisa u sheega antipsychotic in loo qoro waxaa kaloo loo baahan karaa in qofkii loo sameeyo psychotherapy oo lala hadlayo asagii naftirkiisii lagala hadlayo calaamadahu dareemayo iyo even some of the stress key anxiety key and depression key iyo meesha oo maaragtay ku wada jiri karo hal waqti adiga waalid ahaan waxa u sameyn karta cunugaaga waa be your own child's advocate adigii cunugaagii meesha adiga dhulka dhigi lahayd adigii u hadal waxaa dhici karta inay jirto parent support group oo qofkii uu gali karo oo dad waalidiin kale uu arki karo oo wax ka baran karo ama wax bari karo laakiin qofkii in la qariyo oo shame laga dhigo ama ceeb ama qofkii cunuga naftirkiisii uu dareemaa in waalidkiisii ideadaas ay aaminsan yihiin waxa kaloo u baahan tahay in cunugaaga self esteemkiisii siduu isaga isku arkaayo inay markaas xoogaho yar uu dadka ficiisa markuu arko uu arko dadka kale oo waxaan sameynaynin inuu maaragtay uu qof isku arko oo maaragtay qiimo lahayn the more adigii wixii aad strengthigii waxa kale uu isaga cunuga ku fiican yahay aa ka hadasho oo arintan aa ka dhigto wax macno lahayn cunugii markaas wuxuu dareemaa happiness-kii laakiin haddii every time uu meel aado adigii aa u hor kacdo aa dhahdo dadkii kale inaa ka celin lahayd adigii dhahdo ruuxa naga joojiyo dadka ay kula yaabine cunugii isagaaba kaa dareemaya marka inuu yahay qof la qiimo lahayn be your own child's advocate build your own child's self esteem kiisii qalbigii niyada u dhis waxaas ka dhig wax adiga micno kula lahayn waxba kula ahayn laakiin cunugaagii inuu cunugaagii uu marka insha allah Tourette syndrome waa shimbirowga soomaalida xanuunka u naqaano oo qof walbo saameyn ku sameyn karta especially caruurta marka da'da u dhexeeyaano aan dhahay 6 to 14 ka wali lagu arko bad maxaa lahaa ilaa 18 waa lagu arkaa ilmaha calaamada ugu horeeyso cunugaaga adiga wuxuu ka dareemo ayuu dadka u la aadaa waxaa arkaysaa qof oo cunugiisii oo si walba uu yahay oo maaragtay waxa cunugiisii waxa fiican uu ku arko annaga soomaali waxaan nahay cunuga hadduu perfect yahay uu hal wax yar uu qaldo cunuga annaga wixii yar uu qalday ama wixii yar oo maaragtay xalaysan ayaan focus gareynaa Tourette syndrome-ka cunuga wuxuu u baahan yahay full support iyo commitment-igaagi adigii inaa adiga cunugaagii aad u hortaagan tahay laakiin adiga haddaa cunugaaga hor istaagto oo wax walbo aad adigii maaragtay aad kul laciifiso cunugaaga laciif u noqonaa insha allah taasna aan rabo inaan dadka kala hadlo maanta insha allah waxaan ku jirnaa maalin ramadaan ah aan rabo inaan idinkoo dhan insha allah ii duceysiino anigana idin soo duceeyo caawa marka maaragtay oo aan taraawixda tujinaayo insha allah iyo tahajudka oo isku daraayo marka waxaa rabaa idinkana inaan ii soo duceysiino anigana idin soo duceeyo insha allah
video gaana qof walba oo walaalka ah oo ka faa'iidi karo labadaag si arrimahan qarkooda oo anaga community-geena nagu adag markay dhacdo qofku hal qof ku dhacdana qofka hata uusan helin information meel uu ka helo iyo dadkeena kala Soomaalideena ka cabsareen inay cunugeena nagu caayaano waa ceyb sidaas ayaan u sameynayaa video gan maanta hadii hata cunugaaga ama family-gaaga ay qabin at least information key a kabarato hadhow marka aragto qof xanuunkan qabo ama waalid cunugaas la rafaadsan ina niyada u dhisto adiga naftirkaaga insha Allah inta sayaa in ka tagaya hadii su'aal dheeraad ah qabtino email kana dr.asadahir@gmail.com ku soo dira intaas ayaan isku maasalameynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh